اسماعيل يوسف حاشم مواطن مدشن صنعاء سي جوكتا وحاري جدك هورمرا ايا هول ودانيد تلفزيون كاي ستار كل كلمين غوبتيسا شقو مواطن كاني او كغناخسدا لافت غاديد كي فرفور كايا وها ونور بخيي شقدا نظيفينتا جدك هورمرا ان هلكنا اركيسو مدو لغا جوغو 5 سنه ايام بلاباي قلب كانا سو يفسدي dadku inta badan markay subaxii salaad hore ugu dhaafaan waxay yiraahdaan madawladu hoos lacag ku siisa laakiin anigu doonayo inaan dadka dhiri geliyo ayaan u bilaabay run ahaantii 5 sanan xaaray 5 sanana hal nin baa igu dayday halkanina waa halka ninka meherada soo jeeday ay ku qoran tahay in qalin leh ninkaasi uu xaaray 5 sanadood subax walba maalinta jimcaha mooyaane waan xaaray waxaanay ujeedadeedu ahayd in aan dadka tuso inaanin de ciidan iyo waxan la iska qaado wax la qabsan karaayo in badan baan dawladda hoos isku deeyay inaan u sheego talo siyo mar baan u tagay ninkan arrimaha bulshada haya ninkaasi uu ii yimi halkan uu eegay wax ugu dhishaaday sharafan ku sameynaya dibno igu soo noqon laakiin waxaan u mahadnaqayaa ninka la yiraahdo Nkrumah oo dhowr sano imika muddo laga joogo intaas oo jeer yimi warbixintani oo jeedadeedu ahayd dhiirigelinta muwaadinka wanaagsan ee isku xilqaama arrimaha danta guud ayaa noqon doonta mid noocdeedu kala aad kala socotaan TV Star Suhaib Shafeem Hamistar TV Hargeysa.